qofka nebiga sallallahu calayhi wasallam salligiisa ilaabay oo ka tegay ha dhegaysto oo ha dhugto xadiidkan min xadiidi cabdillaahi bni cabbaas. Nebigu wuxuu leeyahay man nasiya salaata calaya khaطi'a dariiqa aljanna, qofkii waxa weeyaan ilaabay oo ka tegay oo iska daayay salliga aniga uu igu sallinayo wuxuu garab maray oo waxa weeyaan uu baal maray dariiqii jannada geynayay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay. Allahumma salli wasallim calaa cabdika wa rasuulika Muxamed ibnu cabdillaah.